wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa waxay soo bandhigtay buugga qorshaha waxbarasho ee santa sane ee soo socota ee Puntland. Sida warbixinta warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray wariyaha iyaga Ayuub Cabdikariin Cali oo nooga soo warrama magaalada Garowe. kulanka lagu daahfuraya buug ka hadlaya qorshaha shanta sano ee soo socota ee wasaaradda waxbarashada Puntland ay ku dhaqmi doonto waxaa lagu soo bandhigay xarunta wasaaradda waxbarashada Puntland, iyagoona ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo hay-adaha ay taageerada ka helaan oo ay ka mid tahay hay-adda Save the Children oo ka qayb qaadatay taabagelinta buuggani. ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay madaxa hay-adda Save the Children Cabdiqafaar Cilmi Xaange oo tilmaamay in wasaaradda waxbarashada Puntland ay xilli walba heegan ugu jirto horumarinta waxbarashada. Marka hore farxad weyn bay ii tahay. Waxaa garan kara runtii aan rabaa inaan wax yar ka yiraahdo proceskii iyo stagedii kala duwanaa oo uu soo maray intii aan soo soconay barnaamijkaas. Waxaa markii hore la develop gareeyey oo wasaaradda iyo annaga hay-adda Save the Children oo barnaamijka markii fulintiisa qayb ka ahayd aan diyaarinay barnaamijka wax la yiraahdo Education Sector Analysis oo lagu ogaanayo xaaladda waxbarashada haddeer xilligan la joogo sida ay tahay, hadday noqoto xagga quality-ga, in si loo helo xog toosa oo hogaamisa horumarinta ama development-ga istaraatiijiyadda. Haddii kale istaraatiijiyadu waxay iska noqon lahayd istaraatiijiyad waxay aniga ila tahay iyo mataqaanaa iska gabay camal ah oo si qurux badan laysaga dhaho, erayo qurux badan lagu qoro, laakiin aan ku qotimin xaqiiqada dhabta ah iyo contextiga education-ka ee Soomaaliya ka jira. Sidaas darteed waxaan 4 bilood hore waqti gelinay inaan develop gareyno education sector analysis, kaas oo si successful ah runtii guul aan noogu soo dhamaaday, kaasoo lagu ogaaday waxyaabo badan: heerka waxbarashadu ay marayso, heerka quality-ga yacni waxbarashadu ay leedahay, macalinka iyo ardayga dhexdooda maxaa ka dhaca, waxbarashada sidii loogu talagalay macalimiintu ma u gudbinayaan, ardayda dugsiga hoose dhigta wax ma akhrin karaan, wax ma qori karaan, leveladii kala duwanaayo laga rabay, yacni waxyaabaha kala duwan oo quality-ga la xiriira oo quality indicatorska oo laga rabay iskuulka inuu leeyahay ama class-ku leeyahay ama macalinku leeyahay ma lala kulmayaa. Runtii waxay ahayd xog badan oo arrimaha ku saabsan ba education sector analysis noo iftiimiyey, taasoo markii dambe lagu incorporate gareeyey buugga halkan yaalo oo maanta la daafurayo education strategic plan-ka ah. waxyaabihii la ogaaday waxaa ka mid ahaa, oo runtii agaasimoon aan filayo inuu sheegay, in waxbarashada xagga access ku fiican yahay laakiin waxbarashada quality-geedu uu aada u hooseeyo, ayna tahay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha stakeholders-ka oo ku hawlan waxbarashada inay focus ka saaraan barnaamij xagga quality-ga ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cabdiqaadir Cusmaan ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay muddo dheer ku hawlanayd qorista buuggani, balse nasiib wanaag uu maanta u suuragalay dhammaystirka buuggaasi isla markaana ka qayb qaadanayo horumarinta waxbarashada Puntland. ugu horreyn waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan intii ka qayb qaadatay qorshahaas intuu socday. Waxa uu socday muddo dhan 8 bilood, ka horna waa qorshihiisa lagu jiray, laakiin inta loo fadhiyey oo la qorayey oo team runtii waqtigooda u hibeeyey inay geliyaan har iyo habeen, maalin, subax, galab, xilli kasta oo waqtigooda ay faraaqi u leeyihiin inay geliyaan. Waxaan rabaa marka koowaad inaan hay-adda Save the Children aan uga mahadnaqo dadaalkii iyo kartidii dheereed iyo juhdiga ay nala gasheen in Puntland ay yeelato qorshahaas dhammaystira. Waxaa lagu qiimeeyey buuggan macnaha waa 100-100, in si saxan loo qoray oo sidii la rabay loo qoray ayuu ku qiimeeyey. Dalalka Afrika laba dal baa boqolkiiba boqol keenay. Waxay noqotay arrin maaha arrin aan iska dhahay, waa arrin rasmi ah oo si rasmi ah naloo soo wadaagay. Waxaan aada ugu farxanay bay noqotay dhammaan intay ka qayb qaadatay. Waxay ka turjumaysaa in juhdi fara badan la geliyey uu ka turjumayo waaqiciga wax bulshadan ay u baahan tahay. Awal waxay ahaan jirtay waxyaala nin intii loo qabto ama qof loo qabtoba qofkaas intuu wax iska soo qoro la oran jiray waa ka qorshayay Puntland. Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.